intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorroonaa markana isagii ofisan. Dowladda Britain ayaa qoraal ka soo saartay heshiiskii ay wada gaareen dowladda dhexe iyo hoggaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ee hanaanka qaran kadib qoraal maanta ay soo saartay dowladda dalka Britain. War qoraal oo ka soo baxay dowladda dalka Britain ayaa lagu shaaciyay in Britain ay soo dhaweynayso hanaanka siyaasadeed iyo midda ka dhaqan ee dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsanayso, iyadoo si gaar ah qoraalka loogu xusay shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dhowaan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Britain ay door muhiim ah ka qaadan doonto taageerada dhismaha qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka iyo weliba dib u dhiska ciidamada. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi waxyaabaha lagu xusay ugu muhiimsanaa in gargaarka Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonto si wanaagsan, waxaana la sheegay intaasina ay sabab ay u tahay in Britain 11ka bishan May ay shir ugu qabato Soomaalida magaalada London ee caasimadda dalka Britain, iyadoo kulankaasi la filayo inay kasoo qayb galaan madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha dowladda hoose ee xamar, kulankaasi oo la sheegay inuu ahaa mid ay warbixin ku kala qaadanayeen shaqaalaha iyo maamulka cusub ee guddoomiyaha uu ka mid yahay, iyadoo dhowaan maamulka cusub loo doortay gobolka Banaadir. Wariyaheena Fartuun Cabdinuur ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha dowladda hoose ee xamar. Kulanka guddoomiyaha oo la qaatay shaqaalaha dowladda hoose guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in iftiin uu u baxay shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan haysanaa iftiin ayaa noo baxay. Iftiinka noo baxay runtii ma ahan aniga keliya meeshan imid, laakiin iftiinka noo baxay dadku isbedel ka imaaday. madaxweynaha oo madaxweynaha shacab aa taqaaniin, ra-iisul wasaare oo arkay ra-iisul shacab, xukuumadii oo xukuumad shacab ah, shacabkuna waxay ka bilaabataa shaqaalaha dowladda ka bilaabata. Weliba mas-uuliyadda aan qof walba sii saaraya ee dowladda hoose ka shaqeeya waxay tahay hal mas-uuliyad waxaa jirta oo dadka kale oo dhan aan saarnayn. Mas-uuliyaddaas qof walba uu markaa qabanaysidna maanta aan ku qaado. Waxaa la oranaysaa kaa hor mas-uuliyadda. Dadka waxaa loogu sharfaa qofka martida ku ah. Markuu qof marti ku yahay waxaa laga yaabaa duruuf kastaa ku jirta ee marxalad kasta ku haysato inaad laqrid oo qofkaas martida ah aad martinimo yani martinimadiisa ilaaliso. Adigana marti markaa dhowrtid si kastaa u karaamaysan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed tanba waxay marti u yihiin gobolka Banaadir gaar ahaan caasimada dalka ee Muqdisho. Waan qiyaasi karaa dadka qaarkood duruufaha adag ee hadda lagu jira dalka, hadday noqon lahayd abaar oo qof walba xaaladii uu ku jiray xaalad ka duwan ee maanta soo wajahay. Waxaa macquula qofka gurigiisa 4 qof joogi jirtay maanta inay 10 ay joogto, kii 10 joogtay maanta kii inay 20 ay joogto oo duruufo adag lagu nool yahay. Haddana runtii idinkana waxa lagu tuhmaa in aan leeyahay dowladda hoose u shaqeeya. Tuhumkiina insha Allah tuhum fiican noqon doona, mushaarkiinana waxay u dirtaan dhawaan ilaa idinkiis. Waxaan ku bilaabay waxaan ku dadaalaynaa ilaa idinkiis isbuucaan gudihiisa inaan mushaarkiina insha Allah ilaa idinkiis taasna waan ku dadaalaynaa. Maanta waxyaabaha aan ku soo daayay ayaa ka mid ahay. Tan iyo xilligii la magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa wuxuu wadaa kulamo goonagooni oo ula qaadanaya shaqaalaha iyo sidoo kaleeto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.